اسم الله الرحمن الرحيم دعوذ يالله الكني والدنيا توني فوق كسر دواعي برامج كان كوبان وانوغه اللي دونه ورا الحريرة دولة دجان كتكريجا يمد حينها دولة دجان كاسي هي صدق كرتها راعية دي ومدوين كي وجود دم بيجود دولة دجان كتكريجو واحد دا الحوجن وجود جراسيدي وقص وكبان لهادي بتوين كا يدعدوين كي كدا عي سنده الله صور عفية ودن كاسي ضد كشعب كا ودن كاسي عيانا لدون ياه إن وحلقة قبطة لباتوين كسوغار مدحيناها كوميلغار كاي دولة ديغان كا تكريغا غتا جوريدا أيا وحا وكل مكا لدوان مالميه لصودا في للاها مدحكا لدوان أو هير عالمية يقار كاميدا ودى مدر هرقلبات كا لكن انتا وارنتا سيادا كو مشغول سنة أيا ديغان كيسي لو دابا مرق وحانا عقبات كون نقطي إن او أركو قار كاميدا هرقلبات كي difaaci laba sano ka hor oo waliba markaas Abiy Ahmed uu arkay in dhinaca TPLF ka xigsadeen oo hadda dhaqamo uu san jecelaysanin sameeynaay halkaas marka aan ka aanba qaadno gataa jawrida waxa uu kulan la yeeshay madaxda hay'adda WFP ee cunada adduunka kadib markii Ethiopia kale taay cunadii ka joojisay waxa uu isagu dalbanayay inaysan iyagu la xeer ahayn Ethiopia kale to dadkoodu ay barakeeyaan beerihi ay buuran jireen aysan tabacnin sidaas darteedna xaaladu ay ku adag tahay loona baahan yahay dhaqaalaha dawladda ayayba ka rabeen inay sare u qaadis iyo horumarin sameeyse in wax wixii hore ka hooseeya la sameeyo inaysan macquul ahayn ayuu sheegay ee gataa jawreeda sidaas darteedna ay u baahan yihiin in wax lala qabto oo sare loo qaado ballan qaadiyo kala duwan ayaana loo sameeyay waxa uu xilligaasiyada ballan qaaday inay sare u qaadayaan wax walba oo la xiriira dhinaca horumarka deegaanka Tigrayga sidaas la mid ah dawladda federaalka waddanka Ethiopia iyo madaxda maamulada iyo cid kasto ay suurtagal tahay hay'adaha dawliga ee kala duwan ee waddanka Ethiopia ayuu kulan la yeeshay qaar ka mid ah dhaqaalo ayayba si toos ah ugu wareejiyeen kuwa kale tana ballan qaadiyo kala duwan ayuu ka haystay dhamaan waxyaabahaasi waa wuxuu ku doonayo inuu ku horumariyo deegaankiisa oo uu ballan qaaday inuu horumarin doono iyada oo imidaasi taagan tahay hadana waxaa jira in ay caqabado kala duwan oo la xiriira isaga laftiisa in ay dad mucaarad ku yihiin oo ay maalmihii la soo dhaafayba hadalo kala duwan u marinayeen baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah dawlad deegaanka Tigrayga in ay jirto fariimo kala duwan loo diray inta kali kuma uusan keenin nabada lafteeda waa uu ka shaqeynayay oo waakii uu madaxweynaha deegaanka amxarada Bahardaar kula kulmay halkaasna ay kaga wada hadleen sidii gacanta loogu soo gelin lahaa gobolada Raaya iyo Walkeed dawlad deegaanka Tigrayguna ay deegaankoodii oo buuxa dib u maamulan lahaayeen nabadna labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen waxa halkaas lagu soo bandhigay dhacdooyin kala duwan oo labada qoomiyadood u dhaxeeya iyo sidii loo tirtiri lahaa mahadhooyinkii ka dhashay dagaaladii hadda dhacay iyo sidoo kale to dhacdooyin iyaga laftoodu guun noqday oo sanado ka hor ahaa ama muddo badan oo xilligii TPLF waddanka ay qabsanaysay iyo waqtiga la mid ah ku dhacay dadka shacabka ee labada deegaan iskaashiga labadaasi arrimood ayay sheegeen in uu lagama maarmaan yahay gataajowna qancinta dhinacyada kala duwan dhaqaale raadinta iyo waxaabaha si oo dhan waxa uu kaga warwareegayay gudaha oo foolkaana ay kaga socoto la dhaliilayo ciidamadii oo mushaar la'aana iyo waxa uusan awooddeeda bahaynin sababtoo ah laba sano uu dagaal socday nimankani dhaqaalihii iyo kaabayaasha iyo nidaamkii oo dhan waa uu burburay marka isaga laftiisa dan ahaan uguma jirin dani inuu hadda hoggaankaasi qabto laakiin Abiy Ahmed oo ballanqaadiyo u sameeyay doonayayna inuu nimankan kaleeto ee TPLF ku garaaco ninkan oo isagu qoomiyad yar ka soo jeeda aragti ahaanna markaas uu islahaa waa ninka aad dhaqaajisan karto raggii ugu hadaladkaana ahaa muddadii dagaalku socday waa uu qaatay hoggaanka TPLF inuu noqdo laakiin waxaaba hadda ku soo baxay caqabaadkan ma uusan filin waliba waxaa dhacday isaga dartii in TPLF la kala qaybiyo laba qaybood in laga dhigo in la doonayo khilaaf la kala dhaxdhigo labadaas qaybood labada wajiga kala aadi doonaan ilaa iyo hadda macda iyagu waa ay beeniyeen kala qaybintaasi jirto laakiin dhaqdhaqayada gataa jawrida iyo Debrison Gabra Mikael madaxweynaha ee dawlad deegaanka Tigrayga welina haysta hoggaankii TPLF hadalkiisi ayaa waxay yihiin laba arrimood oo aad u kala fog oo noqonaya kuwa aan suurtagal ahayn muujinayana inuu khilaaf u dhaxeeyo waliba dhaliilay hoggaanka TPLF iyo ninkii afhayeenka sanadaha badan iyo la taliyaha u ahaa ee soo garab taagnaa TPLF iyo isaga labadiisii muddo xileedba halka marka laga soo tago
waxa soo baxday intaasii waa si guud xaaladda iyo waxyaabaha jira waxa soo baxday in saraakiil sarsare oo ka socda safaaradda Mareykanka ay tageen magaalada Almata Almata goobaha la isku haysto ayay ka mid tahay oo deegaanadan ay amxaaradu diidan yihiin in ay wareejiyaan arintaas iyada Gataajo Riida aad buu uga xumaaday iyadoo aan deegaanka Tigreega la soo marin in arintaas iyada la sameey waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn marnaba arintaasina ay gaf ku noqonaysa deegaankiisa iyo dadkiisa waxa uu dhaliilay dhaqaaqaasi ay sameeyeen diblomaasiyiinta safaaradda Mareykanka ka socda arintani marka la taa mid ku tusinaysa in Abiy Ahmed laftiisu uu siyaasad iyo xeelad ciyaarayo maadaama markii ugu horeysay ee fagaare TPLF iyo reer galbeedka waliba dawladda Mareykanka oo xilligi dagaalku socday dhaliilo badan maamulka Abiy Ahmed uu u jeedinayay in ay hadda fooda isdarayaan oo ay isku hayaan arintaas la xiriirta xaaladda deegaankooda ka taagan halkaas waxa laga yaabaa marka inay ka abuuranto xisad hor leh ee reer galbeedkuna ma qaataan dhaliilaha sababtoo ah waa niman iyagu ku dhaqaaleeyo ku qoodiya aaminsana inay makhaldamayaal yihiin sidaasi darteedna cidda mar walba khalad ka yeelanaysa adiga ayay noqonaysa dhawaana cidda marka u dambaysa ee qiranaysa dambigeeda kadibna isdhiibaysana waa adiga uun sidaasi darteed Gataajo Riida dhinacna uma fayooba khilaafka gudaha deegaankiisa inuusan wali xaaladii uu rabay inuu xaliyo iyo dhibaatooyinkii uusan xalinin in ay foolkaanadan reer galbeedku inay ku furanto uu cabsi hadda ka qabo in deegaanka amxaarada ballantii uu la soo galay lafteeda ay saameyn ku yeelanayso hadalladiisan kulkulul iyadana waa mid meesha ku jirta waxyaabahaasi oo dhan oo la isu geeyo la isku daray ayaa waxa ay keenayaan in Gataajo Riida kulayl badan iyo culays aad u badan oo siyaasadeed iyo caqabad ay wali saaran yihiin xalkeedana ilaa iyo hadda uusan wada toosa u hayn tan iyo kulanti dambe waa mahadsantii.